bini'aadamka waqtiyo badan waxa uu ahaa mid tarma iyadoo loo marayo habab kala duwan marka loo eego adduunkan casriga ah, laakiin wax kasta oo dhaca waa muhiim in la helo hooyo caloosha ku qaada oo dhasha. marka loo eego dhacdooyinka la yaabka leh ee la xiriira hooyooyinka adduunka waxaa jirta sheekooyin badan oo laga diiwaan geliyey iyo dhacdooyin la yaab leh oo badankeena naga qarsoon. muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa 7 hooyo ee ugu la yaabka badan adduunka. qaarkood si caadiga ka baxsan ayay u sameeyeen rikooro la yaab leh, sida hooyo 5 jir ah, mid kale oo 8 carruur dhashay, iyo hooyada ugu da'da weyn adduunka. waxaana ay badankood galeen buugga lagu qoro dhacdooyinka adduunyada ee Guinness World Record. inta aan warbixinteenna guda gelin, fadlan haddii channelkeenna Shavino Tube aan ku soo gudbinno xogaha la yaab kale uu kugu cusub yahay, subscribe saar oo nagu soo biir adigoo kadibna riixaya gambaleelka digniinta, like saar muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Lina Madina waa hooyada ugu daadiyar adduunka, waxaana ay dhashay iyadoo jirta 5 sano, 7 bilood iyo 21 maalin oo keliya. ficilka dhacdadan ayaa dib ugu laabanaysa waddanka Peru sanadii 1939. qisada gabadha noqotay hooyada ugu daadiyar adduunka ayaa ah mid aan la iloobin ilaa iyo xilligan, waana dhacdo ay adag tahay in mar kale dib loo arko. gabadhan waxay aaday isbitaalka iyadoo ay la socdaan labadeeda waalid. ugu horreyn dhakhtarku wuxuu ku fikiray wax ka duwan waxa meesha ka socda, isagoo wax badan ku jahwareeray xaaladda gabadhan u eg inay xaamilo tahay, balse markii uu baaritaano dheer ku sameeyey ayuu xaqiiqsaday inay leedahay gabadha uur 7 bilood ah. waana ay dhashay gabadha 5 sano jirta 2 bil kadib iyadoo loo marayo qalliin culus, maadaama xilligaasi gabadha miskaheeda ay aad u yaryaraayeen. 2 sano iyo dheeraad ayayna qaadatay inay ka soo kabsato dhaawacyadii ka dhashay qalliinkii lagu sameeyey. 2 hooyada dhashay carruurta ugu badan. sida lagu daabacay buugga dhacdooyinka dunida lagu qoray ee Guinness World Record, hooyadan ayaa si caadiga ka baxsan u dhashay wax ka badan 50 carruur ah, waxaana ay ka soo jeedaa baadiyaha waddanka Raashiya. waxay awoodeen inay hooyo u noqoto 69 carruur ah. si ka duwan dumarka caadiga ah ayay mar walba u qaadayso uur hal ka badan. waxaa la yaab leh in 4 jeer ay dhashay mataana 4 carruur ah, 7 jeer ay dhashay mataana 3 ah, halka 6 iyo 10 jeerna ay dhashay mataanaha dadka caadiga ay dhalaan oo ah 2. awoodda Alle waxaa ka soo haray. waxaa saamaynta ugu badan lagu sheegay ugaxaanta ninka dhalay carruurtaasi oo aabbaha u ahaa, kaasi oo xaas kale uu guursaday ee u dhashay 18 carruur ah muddo kooban. 6 jeer waxaa loo dhalay mataano 2 ah, halka 3 jeerna loo dhalay mataano 3 ah. geelkeeda odaygan iyo xaaskiisa 69 carruur ah ayay dunida ku soo dhoweeyeen. Rajo Devi Lohan, hooyadan da'da weyn waxay ku soo baxday liiskan, waxaana ay noqotay mid ka baxday qiyaasta dumarka ay ku dhali karaan, waxaana ay sugaysay 40 sano cunugeeda ugu horreeya, halka 2008 ay dhashay iyadoo jirta da'da 70 sano. Nudiya Suleymaan waa hooyo rikoorkeeda ay adag tahay in lagu dhiirado. sanadkii 2009 ayay qabsatay wargeysada caalamka, maadaama mar qura ay dhashay 8 carruur ah. xogaha hoose ee qisadan la xiriira ayaa sheegaya inay ku qaadatay 60 daqiiqo in dhammaan carruurtaasi ay dhasho, inkastoo aan si dhaba loo hubin. waxyaabaha la yaabka leh sheekadan ku jira ayaa ah in 8 carruurba dhammaantood ay badbaadeen oo ay caafimaad ku korayaan xilligan. Nadiya Suleymaan, carruurtaydu waa kuwa aad isku shabaha, inkastoo qaarkood la dareemayo in kuwa kale ay ka yar yihiin, sabab la xiriirta in calool qura ay ku wada jireen. Thomas Beatty, ma waxaan ugu yeeraa ragga mise dumar? sheekadiisa hore ayaan saaxiibadeyda barta YouTube-ka iyo barta Facebook-gaba ula wadaagay. wuxuu markiisii hore ahaa qof dumar ah, qalliino badan ayuu isku sameeyey kala bedelidda dhacaanadiisa, waxaana isku ekaysiisay wiil dhanka muuqaalka. markii ay saaxiib noqdeen gabar kale, gabadhii ayaa u sheegtay inaysan waxba dhali karin oo ilmagaleenka laga saaray, balse Thomas oo markiisii hore dumar ahaa ayaa wuxuu aqbalay in isaga uu noqdo hooyada carruurta, isla markaana uu uur ku qaado iyadoo loo marayo barnaamijka bacriminta ee IFF. Stacey Helen, hooyada nirarkeedu waxa uu gaarayaa mitir haafkiisa, si kale haddii loo dhahana qiyaas ahaan waa 2 fiid iyo 4 inji. digniinta ay dhaqaatiirta ka hesha ayaa noqotay inaysan uur qaadin iyadoo laga cabsanayo in dhibaato nafeed ay la kulanto amaba ay dhimato, laakiin waxay u bareertay khatartaasi iyadoo ugu dambeyn ku guulaysatay inay dhasho. keliya ma aan 1 jeer ee wax ka badan 2 jeer ayay hooyo noqotay. Okari Bonwar
waxaa loo diiwaangeliyey hooyada ugu da'da weyn ee dhashay mataano iyadoo 70 sano jirta ayna dhashay mataanaha sawirkooda idiin muuqdo tii oo ay jirto in ninka carruurtan aabbaha u ah uu isaguna da ahaan ka siin weyn yahay Onkari Panwar oo ah hooyada carruurtan inkastoo taasi aysan la yaab ahayn. hooyo Onkari Panwar waxa ay gashay buugga dhacdooyinka adduunyada lagu qoro ee Guinness World Record. haddii aad warbixintan daawatay oo ay ku xiiso gelisay fadlan like saar oo la wadaag saaxiibadaada lagu soo biiro subscribe saar channelka haddii aadan horey noola joogin si aad u hesho warbixinada xiisaha leh oo aan bartan soo geliyo. magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nur Shaafinho aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.